ولا هذا البير يا ورطشي يا فرنقين قطب بير كبعدي وحاكا صوب حي قو آمدن هوسكو حسن بندركو وحان عدينا إن آن آنان سنة وغنبي أهين سومالي لان وحشيس آن آنان كولاقرين كالاقوينتا دالك صوماليا لبا لغانا بيسا سي قاتمو بدي يضلب وحي كم ديهين من وينها تنوريه دي فدرالك صوماليا وانا أستانو تاغن من وضع يو ولا شركة ومدى صوماليات نمبر صدح شروينها بيلاها اسا سي خاتمو وهو عدين ايا ان دقانا اسا سي خاتمو لغو داقا يحيارك ايا تصدورك تنوريه دي فدرالك صوماليا نمبر افر تانيا انت لغا ما يستير ايا ايا كتشيك دقانا اسا سي خاتمو سوى فقسان قلبك افرتني سغالات ايا تصدورك كميرجال كفدرا جمهورية فدرالة الصومالية شروينه وحو قوان صدي ان دلانة ليس سي خاتمو سي توس اه اتاكتو دولة فدرالة سوى فقسان قلب كافرتين سي ديادات فرغدي صلابان اي دستور كميرجال جمهورية فدرالة الصومالية لنبرشان وحان عدين ان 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 اهين ارقق حسو دلانك يغان ان ايتيوغين ارقق حسو بلسي ان ان هاي دادكي دلانك لها او اي سومالي لان سنكر در ugu soo duushay isla markaana waxaanu balan qaadayna suugida nabadgelyada deegaankayaga sidoo kale waxaanu iskaashi buuxa oo amni la yeelanayna maamulada iyo deegaanada deriska ah number 6 dadkii lagu laayay muddadii 15 sano ahayd ee maamulka Soomaaliland ka talinaya deegaanada ee SSC Khaatumo waxaanu u aqoonsanahay inay ahaayeen xasuuq isir ku saleysan waxaana mas'uul ka ah maamulka Soomaaliland isla markaana waxaan cadeynaynaa in dibalka qorsheysan ay la bilaabmeen imaatiga Soomaaliland baaq shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa maamulka beelaysan ee la magac baxay Soomaaliland in ay xushmayso rabitaanka iyo go'aanada dadka deegaanka SSC Khaatumo ee ku salaaday deegaanada ku sugan deegaanada SSC Khaatumo si shuruud la'aan ah b waxaan ugu baaqaynaa isimada culimada uqaasha iyo dhammaan waxgaladka reer Sheekh Isxaaq in ay ka qayb qaataan sida ay uga bixi lahaayeen ciidamada Soomaaliland deegaankayaga loogana baaqsan lahaa colaad iyo cadaawad dheeraata oo saameysa dadka walaalaha ah ee deriska ah c waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo hay'adaha xuquuqul insaanka in ay baaritaan degdeg ah ku sameeyaan xadgudubyada maamulka Soomaaliland ka geysatay 15 sanadood ee la soo dhaafay deegaanada SSC Khaatumo d shirweynaha beelaha SSC Khaatumo wuxuu ugu baaqayaa kana codsanayaa dawladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamkaba inay hadda wixii ka dambeeya si toos ah ugala xiriiraan wixii khuseeya danaha SSC Khaatumo hoggaanka lagu doortay shirweynaha maadaama ay haystaan ogolaanshaha bulshada deegaanada SSC Khaatumo gunaanad shirka waxaa lagu doortay gole hoggaan oo ka kooban 45 xubnood oo ah hoggaanka rasmiga ah ee arrimaha SSC Khaatumo. Waxaan soo dhaweynaynaa wada hadal kasta oo nabadeed haddii Soomaaliland ciidamadeedu si buuxda ugala baxdo deegaanada SSC Khaatumo. Qodobada ka soo baxay shirka ay ka tashiga deegaanada SSC Khaatumo waa qodobo la isku raacay laguna midaysan yahay. Waxaa wax lagaga bedeli karaa oo kaliya kulan ay u dhan yihiin dhammaan saxiixayaasha heshiiska oo ah isimada iyo uqaasha beelaha SSC Khaatumo.